السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعي سند وذيل يمكن بملك سوتشو. مرسى الودا. وركي تلفزيون كعالمي جاي سمالي كيبل. وين كذي إيمانا يا حارون كيس مقالة مقدشو. استوديو هلاوات مقالة نيروب أي من كذي إيمانا يا. استوديو ها تلفزيون كمقالة لندن مقالة من يابليس دلك مرايكن كا. مقالة تورنتو هي دلك كندا. حارون تو تيفي وكل يه مقالة هرجيسة. ورسوغل وكوسليسن قد حانيمو بليترنان يهفنان أشح صحافة ديج. كلا صعو وكجبجو تلفزيون كا سمالي كيبل. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idin kaga imaanaya studiyaha magaalada Muqdisho waxa idin waramaya anigoo ah Cais Cabdullaahi Riyali qodobada aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga isgaarsiin dalka Soomaaliya oo dhawaan ay meel mariyeen labada gole ee dawladda Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani ee Kanada ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay gudaha magaalada Hargeysa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee labada dhinac Galmudug iyo Budlaan ayaa banaanbax nabadeed ka sameeyay qayb ka mid ah magaalada Gaalkacyo wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen howlgalkii ugu ballaarnaa oo lagula dagaalamaya shabaab laguna soo celinayo amaanka magaalada Muqdisho kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan u diyaar garoobo warka oo dhammaystiran balse qadaraday gabashada